waxay ahayd minin dooro minin ku xaarxaartay wax loo yeelay waaye waxay loo yeelay le waaye dooro dooro haday minin ku xaarxaarto wax loo yeelay waaye loo yeelay le waaye yaani macnaa haday ku xaarto ma laga cilm kibirka kibirka meesha ka keentaa waxa weeyaan dooradii gurigii bay ku xaarxaartay waxay rabtay in laga yeelayo oo id la gurayo marka haduu qof dusha kaaga socdo miis waad ka yeesha marka horta waa fara badan yihiin waxa weeyaan maamayaha soo fara badan adoo waxaanka madaxna igu darsanay may wallahi billahi horta luqluq maroogaas aad baan oqan waad iga baabtay ma fahanti laakiin waxaa kuu sheegayaa hal maahmaa hore erxamar waxay tidhaahdaa anigu mid baan soo xasuusta waxay tidhahdaa luquntaada ninkii ku mashquula laqdabadaasu wadaa macnaa problemkaagu raadinay luquntaada ninkii ku mashquula laqdabadaas wadaa ee dacaawa ku dhada lagu dheerida dandaasi weeyaane luquntaada ku mashquula luquntaada ninkii ku mashquula laqdabadaas wadaa mid kalaa soo xasuustay laqdabadaadu wadaa mid kalaa soo xasuustay min alla yaabo yaasiinka yaasiinka horta waa tii ugu khatarsanayd minankii la yaabo waxyaabaan kale ka jecla mataqaan afkaaga suubso waa suubso afkaaga suubso waa run qof dhan oo afkiisa loo taagali waa maxay tahay afkaaga suubso baayo markaa suubso wax weeyaan afkaaga hagaajiso wax wanaagsan afka soo saar afkaaga umada ka xisho weyaan afkaaga mas-uulka noqon afkaaga suubso afkaaga suubso adigu waxaad xageed ku baratay waa yaabanay xikmada xageed ku baratay marka anigu aan darsay muddo aan arkay inayna xikmadda iyo mahmahayada aynaan reerkaaynaan ku gaarin baa waxaan go-aansaday si aan cilmiga uga faa'iidaystay inaan wax ka barto waqti farabadan bay kaga baxay jamana ku khasaaray oo waadigan dee u arunay waadigan dadka qof haddaan arkay orday miyaan hor orda oo balay sheega oo rooraya hortiis ma la rooro waa kugu kordhaca maya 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 an wax badanbaaqabe qof rooraya hortiis ma la rooro waa kugu kordhaca weerartooda hadda kugu kordhaca dhexda waroor dima ba ordayaay weerar caawo ka warrabo waa bris waa runtooda problema ba maxaa caawo o dhan waa isna waxay kala jecla mataqaana balaayo la isla qabo balow male taaxaasnimaa ku yaro jirto haddii adiga dhibaata ku haysato oo waxay ku leeyihin haddii dhibaata haysato dhibaatadii layla qababa dhib kurba iguma hayso haddii dhibaata ku haysato maxaa dadka u salaanaysa inay kula qabaan dhibaatada taa moogda marka waa balaayo laysla qabo balow male yacni warwarba male mar haddii dhibaatada layla qabo ha dadkii gacanta laga wada jaray oo mar haddii gacanta laga soo wada jaray oo keligaygoonaynbaata male taasi waa nooc malxaasnimaaba ku yaro jirta mar haddii balaayada layla qabo waxay yidhaahdaan ma taqaanaa waxa weeyaan keligaa waalo waxa weeyaan dad macalin macalinka weydiiy haye waxay yidhahdaan keligaa waalo wareer waaye hala isla waasho wanaag waaye markaamaamahyada keligaa waalo kuwaan kuleeya inaga soo bedela xaasnimaa ku yaro jirta keligaa waalo wareer waay marka hadda waxaad leedahay aniga halay daba fadhiisto xikmadaas halay daba fadhiisto maamaaya reexa marka waxbaad ka baratay alla xikmad weynaa reer anigu xikmadda aan ku tuhmay aan ku arkay baa igu kaliftay dayna walaal magaranaysa hawshaa gashin hawshaa gala ha marka ramadaan kariim waxa weeyaan maahmaahyadii waxay noogu xigayaa waqooyiga maxaanada reer waqooyiga oo ay macaalimada iyadana aan loogu tegin reer waqooyiga lagaga daba dhufan lagaga daba dhufan oo waxaan kuuhi lagu salaamin oo waxaan kuuhi iyadu koota ay ugu xidhan yihiin ayaa mar dhow gawi nooga siin doontaa beritoole ramadaan iyo lix iyo toban iyo igla saalax iyo maahmaahida lala socda insha allah bismillahi kariim insha allah mar kale waxaan u mahadcelinayaa intiinana daawatay intiina nagu xidhan iyo kamaramaankayaga annaguna aad iyo aad baan idiin salaamayna tan iyo kulan dambe